waxaa la rabay ka hor intaysan ayadu sheegin in aan annaga ka bulsho ahaan ka fikirno oo nidhaahno war gabadhan horta waxaan ma ka suurtoobaan inaan isweydiinna bay ahayd. Laakiin lilasaf tii ma aanay dhicin oo waa safety baan la boodnay oo gabadhii waa kula duldhacnay, cay baan nag looga dhigay nag. Marka horeba saana ahayd, marka horeba intaa ahayd, marka horeba saana ahayd. Gabadhu marka weliba nin rag maaha, waa qof dumar ah, qofka noocaas aan la dhaqmayno. Soomaali baan iska nahay, hubsiimadii meel baan iska soo dhignay oo markaa macnaha waxa weeyaan uma hubsano wixii markiiba waan la boodeynaa. Gabadhii marka heer waxay gaartay iyadii la aflagaadeeyo oo la caayo oo macnaha waxa weeyaan waxyaala aysan mudneyn oo aysan naga geenin lagula dhaqmo, waxaasuna wax wanaagsan ma ahan. Bulshadu marka inta badan waxaa loo baahan yahay in ay wax badan xeeriyaan, in wax badan ay xeeriyaan. War qofkani waxaa ma ka suurtooda dadku xitaa inay isweydiiyaan? Aad bay u fiican tahay, laakiin haddii uun markii eray yaroo meel ku qoran la arko safety lala boodo, iyadoo marka horeba wax laga urinayo meel iyo macnaha loo tiirinayay in macnaha waxa weeyaan waxyaala aanan munaasib ahayn lagula dhaqmo oo lagula hadlaa, horta ma wanaagsana. Soo marka haddana waxaan rabaa bal inaan hore ugu sii socono hadalkeeda iyo waxa ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed iyo qaabkii oo la dhaqmeen. Bal haye.